مرشح جدا مدحوين احس بيقى كلمية متشاهين موسى بيحي عبدي ايه وفت بلاران او هرك عايي كدي مركي قلن كي دنب ايمان تا او كسوغر يا نقضي مقالة بورما اي حرون تا قبل كا اوضل حالكاسي او تاقير ياشا حس بيقى كلمية اي مقالة داسي او كلا سوغ دبال ديجي مالن كاني سدحاد اي حس بيقى كلمية اساقا ايه وفتيقى سوبا مركي اي سوغارين مقالة دا كلابير ايا تاقير ياشا حس بيقو اسا سو حريرا توبين جدك حريري هيسا كواسي او حرير سنا انتا او دحيسا كلابير إلا ما قبيلي يقى او kuchine qarna calanka labada midab ah ee xisbiga ku caanka yahay isla markaasina lulaayay calanka xisbiga kuna dhawaaqayay eray ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi kulmiye dowladuskani xisbiga kulmiye ku muujinayeen cududooda taageera ayaa isagu ahaa maalin lagu xasuusan karo taariikhda marka aad u eegto cududda taageera ee isku soo baxday maanta min kala beer ilaa magaalada madaxda gobolkani gabiilay taasi oo u shicilka loo tuura aanay dhulka ku soo dhacayni waxana ay dhamaantood waftigeen isku soo biyeeshubteen fagaaraha khayriyada ee magaalada madaxda gobolkani gabiilay halkaasi oo murashaxa jagada madaxweyne iyo saraakiisha xisbigu ay kala hadleen taageerayaashani aan tirada iyo cadalka toona lahayn ee isa soo tubay khayriyada magaalada madaxda gobolka cagaaran ee gabiilay waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada madaxda gobolka gabiilay